madaxa xiriirka kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsanayn ee CONEFA ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Borama, waxaana soo dhaweeyey maamulka gobolka iyo degmada. Soo dhaweyn kadibna waxay kormeerro kala duwan ku soo mareen garoonka kubadda cagta ee magaalada Borama, goobaha dalxiiska, isbitaalka weyn ee magaalada Borama. Ujeeddada kormeerkani oo daaranay sidii loo ogaan lahaa goobo ku habboon oo la dejin doono 16 kooxood oo ka kala socda 16 dal oo dalalka aan la aqoonsanayn oo tartan uga furmi doono sannada 2020 gudaha Somaliland. ugu horeyna madaxa xidhiidhka kubadda cagta ee jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimo waaxidka ciyaaraha fudud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen waxa weeye maanta waxaanu maxay baalkii safar ugu soo baxnay anagoo maxay baalkii xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo kooxdiifayo gruubkaygaasi iska kaashanayna sidii aan maxay baalkii u soo dhameystiri lahayn u kurgelidii ama fag taasoo ujeedkeedu u yahay si xog ku filan ay u helaan qolada CONEFA diyaar garayntii iyo qabaqaabadii tartanka CONEFA ee 2020 ee la doonayay maxay baalkii lagu qabtay Somaliland di noodis lahaa koox qaranka Somaliland matasha insha Allah waxay iman doona 16 wadan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Somaliland insha Allah marka Borama iyada loo yahay taariikhdeeda ciyaarteeda qaybteeda heli doonta insha Allah aan muhiimada waxa ka hadlay qoloyinkii horeeyay Aminiyo ee runtii waxa weeyaan 2020ga aan qolada Reefha oo aan maxay hadanay in ay qabtaan doonaya aan 16 aan maaragtay wadan oo dalalkan aan haysan aan maaragtay xurriyada dhanka kale isaguna waxa xaggaas ka hadlay madaxa xiriirka kubadda cagta ee dalalka aan la aqoonsanayn CONEFA wuxuuna sheegay sun the head of member development at CONEFA it's a real joy and a privilege to be here in Borama and to see the real passion for football here and ugu dambeynna maayirka iyo barasaabka gobolka awdal oo halkaasii ka hadlayna waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan tartan ciyaareedkaasi waa ku soo dhaweynayna tartanka 16 dal ee adduunka iska imanaya kuwa la aqoonsaday iyo kuwa aan la aqoonsanba in tartanka maanta Soomaaliland lagu qabto waa ku faraxsanahay runtii gaar ahaan degmada Borama ay noqon doonto mid tijaabadeeda iyo kartoonideeda hore loo qaaday runtii waa soo dhaweynayna waxa ka sii jeedaa leeyahay inuu jeedada leeyahay waxa weyn 16 ka dalay dalka loogu qaban doono ciyaaraha ama kubadda cagta inaannu diyaar u nahay oo soo dhaweynayno oo aanu kaafi karo ayaanu sheegayna waanu ku filanahay jitaabadan horaan uga baxnay waxba nooguma ahaaday tahay hoostikooda iyo haday tahay ciyaarta garoonka midna kama shakisanin waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan iyaguna way nala aqbaleen wayna ka heleen garoonka way ka heleen